nabad iyo nolol heestoodiisu kuma soo jawaabis lagu soo jawaabiaanagu nabad iyo nolol baan nahay gar iyo gardaraba qaran baanu taageeraynaa wacan oo wanaagsana qiyaarta hawada inaga daawanaysa idilkiinba meel walbo aad joogtaan waxaan ileenahay waqtiga idin wacnaado dhammaantiinba muuqaalka la garaya cid walbo muuqaalka la garaysa waxaan allah subxaana watacaala aan kaga baryaynaa umuuraha leedahay ilaahay inuu u sahlo ilaahayna awlaadda uu barakeeyo inta awlaadoonkaana ilaahay awlaad baariha ha siiyo inta guurdoonkaana gur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan eebba ha siiyo qof walbo muuqaalka leegta ku qabta waxaan allah subxaana watacaala aan kaga baryaynaa dembigooda iyo dembiga waalidkooda eebba inuu dhaafo ilaahayna uu ku casuumo jannatul firdaws alaclaa waxaan dhammaantiin aan ileenahay muuqaalka la garaya ilaahay subxaana watacaala ha idin xifdiyo ilaahayna muraadkiina si degdeg tuwacan oo wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada halkaa naga daawanaysaan waa orsocod media aad mar walka daawataan ee barnaamijyo kala duwan maanta barnaamijkeena waxaa kusoo qaadan doonaa fanaanka weyn mursal muuse iyo fanaanka birof oo la yiraahdo fanaaniinta aadka u daayar ka mid ah kooxaha xidigaha geeska iyo fanaaniinta ee magaalada hargeysa ka dhisan ka mid ah ayaa hees ugu soo jawaabi doona ee fanaaniinta kooxda waayaha cusub sida ay shaaciyeen aad muuqaalka hore aad ku daawateen ayagoo dhahaya waxaan jab ugu dhigi doonaa heesta waayaha cusub ee soo qaadeen waxaan aad u taageersanahay kooxda nabad iyo nolol ee halka waayaha cusub ee u bixiyeen kooxda nabar iyo naxdin ee kula jeedaan xisbiga ee madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka soomaaliya mudane xasan cali qayre ee u bixiya nabar iyo naxdin heestaasi oo ahayd hees caro weyn ka dhalatay ee adduunka oo ida qabsatay fanaaniinta badan la isku bartay fanaaniin badanna isku soo jawaabeen heestan ayaa caro weyn ka dhex dhalisay dhanka social media iyo bulshada meel walba ay jiraas heestani ayaa noqotay heestii ugu daawashada badneed heese soomaali qof soomaali ah qaado hal maalin gudaheeda ayaa waxay ku gaartay 500,000 oo dad ah barnaamijkeena ayaad kusoo qaadan doonaa fadlan haddii aad ku cusub tahay daawashada aad daawanaysaan barnaamijyadeena ee fadlan jalalka subscribe saar ee gabaleerkana furo muuqaalkana laag saar waad ku maasan tahay. Isku soo laabasho wanaagsan fanaanka mursal muuse iyo prof ayaa shaaciyay in ay hees ugu soo jawaabayaan waayaha cusub heesta ay soo qaadeen mursal muuse ayaa shaaciyay in uu aad ula dhacsan yahay siyaasadda kooxda nabad iyo nolol uu gaabiyo u yahay madaxweynaha dalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo wuxuu una sheegay in hees uu jawaab ugu dhigi doono kooxda waayaha cusub ay soo qaadeen heesta nabar iyo naxdin wuxuu sheegay mursal muuse in uu taageero weyn ah u hayo madaxda dalka Soomaaliya ee uu rajeynaya in ay jiri doonto hal Soomaali ah wuxuuna meesha ka saarayaa in Soomaaliland ay tahay xukuumad madax banaan ah wuxuuna aaminsan yahay in Soomaali hal mid tahay mursal muuse nin badan ayaa kasoo jawaabay heesta waayaha cusub ee soo qaadeen ahayd heesta nabar iyo naxdin waxaa ka mid ah fanaanka Cabdi Holland iyo fanaanka ilka cabse iyo fanaaniin badan oo usoo jawaabay ee kooxda waayaha cusub waxayna aada ugu xun yihiin in la aflagaadeeyo madaxda dalka Soomaaliya ee kala ah mudane maxamed cabdulaahi farmaajo iyo xasan cali qayre oo ah xisbiga nabad iyo nolol halka waayaha cusub ee sheegeen in ay aflagaadeeyeen dalka Soomaaliya keliya ay mucaaradeen xisbiga nabad iyo nolol aragtideena xor baa u nahnay ayayna dastuurka Soomaaliya wuxuu qorayaa qofka shacabka Soomaaliyeed ama muwaadinka Soomaaliyeed inuu aragtidiisa cabiri karo waxayna sheegay in aan fankeeda ku cabiri doono heesaheena halka kale waxay sheegeen kooxda waayaha cusub hees labaad ee ku mucaaradayaan kooxda nabad iyo nolol ee soo qaadi doonaan halka ay ku sheegeen ayagana ay ku tiraadeen nabar iyo naxdin ee kula jeedaan kooxda nabad iyo nolol waxay sheegeen heesta cusub waan soo qaadi doonaa ay yiraahdeen kooxda waayaha cusub heestan ayaa noqotay heestii loogu daawashada badan yahay Soomaalida heestani ayaa 500,000 500,000 ku daawatay waxaan dhameen hal maalin saacado gudaheed ayaana 500,000 ku daawatay heestaasi halka kale ay ku daawan lahaayeen hal maalin kaliya 1,000,000 kaliya lagu dhageystay islaagta loo badiyay kooxda waayaha cusub
فضلاً هدي عادكم عصوب تهي جلال كينا وحاسي سلف إكا عصولة جلال كاس سبسكراب سارتهن كم بلال كان عفروتان موقال كان اللاكسار كومنتي عصوب نخصوه قره هستا مرسل موسى وصوه ده سيداد عرقتان